ده هو دي الكسود وده على السيل ميديا يقول لنا دي انا قرص بتاع سبسكرايب سارو كم بيلك فرو ده هو وركي قدام بيجي مدح وين فرماجو او باسبور كدبلوماسي كلام نقضي احمد مدوبي يا دمان ريجو بلان اسلام بركاسين انه قبتينتي قدام بيس سو ساري مدح وين فرماجو او حنيه كبكي قدام بيي كو سميي مدح وين هجو بلان احمد اسلام احمد مدوبي ايا وحا او واي باسبور كدبلوماسي اه دي بده او كو ادي جري اسلام بركاسنا حتى كدب او سن كو ادي كريم دلكاسي كينيا لكن هدي او هايستو باسبور صوماليا كليها او كو ادي كرو حق لغا هلي واحدة سعودالكي جنسي ده صوماليا ايا وحالة شيغي ان مدحوينها جوبلان هير وزير ايامد حلبان اي ان تبوايين باسبورك دبلوماسيقا سيداسي اي دولة ده صوماليا وحيكلا نقوتي باسبورك دبلوماسيقا مسؤولين تي هوري اي جوبلان ارين تانا ايا احانية قباشو عصوب او لغو سمين ايو حمنا هاني وحانا دولة ده اي هوري او شيكتي ان اي اخون سنين دولة ده احمد مدوبي اسنا مركاسين اي او كسو بحي دورو شدي لبي لباتنكي اغوست اي لباكوني سغالي توانكا ولي وحور اكا مصوب بحين مدح دوي ده جوبلان سيكستوها اهاتي ارين تاسي ايا معقولة ان اي كسو هدلان دولة الصومالية يا باسبورك دبلوماسي قال نقطة دمان في لبنان ده وزير ده إيه ماذا حدا كله إيه جبلان سيدا أي شيء تي مسؤولين كتير جبلان سيدو كله دولة الصومالية يا باسبورك قال نقطة وزير دي إيه في لبنان دي هراء إيه جبلان إيه سيدو كله سياسيين ته هستا باسبورك إسلام مركان تاجر سن أحمد مدوبي لما بوحي أحمد مدوبي تاجر سن باسبورك دي ولا كنسل إسلام مركان إنما ببيحي كران أو دبده ما أدي كران warka ayaa intaasii ku daray in immigration ka Soomaaliya uu cancel gareeyay passport madaxweyne Ahmed Madobe ku rigeenkiisa halka wasiiro iyo xilibaano Muqdisho yimaadana laga qaaday isla markaasina laga xareynayo xilibaan Ahmed Ismaaciil oo ka tirsan baarlamaankii hore ee Jubaland ayaa warbaahinta u sheegay in laga noqday passportkii diblomaasiga ayna kala wareegeen immigration ka Soomaaliya isaga iyo wasiiro xilibaano kale oo qaarkood hadda shaqeeyaan ayuu yiri wuxuu yiri waxaan ku sugannahay Muqdisho waxaanan noola diiday passportka diblomaasiga ah waxaan la sheegay in dawladda Soomaaliya ay bixisay amarkaasi ayuu yiri xilibaan Ahmed Ismaaciil oo ka tirsan baarlamaankii hore ee Jubaland aniga kaligay ma ahan ayuu yiri waxa ku jira wasiiro iyo xilibaano kale xataa waxaan noola sheegay in laga qaadayo madaxa sare ee qaarna hadda laga qaadi rabo ayuu yiri xilibaan Ahmed Ismaaciil oo la hadlay warbaahinta gudaha ee Soomaaliya dawladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inaysan aqoonsanin doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose taas oo la sheegay in mar kale lagu doortay madaxweyne Ahmed Madobe khilaafka dawladda iyo maamulka Jubaland ayaa sameeyay guud ahaan deegaanada maamulkaasi iyo bulshada qaybaha kala duwan si kastaba ha ahaatee lama oga xilliga ay isku tanaasuli doonaan isla markaasina ay u nixi doonaan shacabka halkaas ku dhibaataysan si kastaba ha ahaatee faahfaahin waxaa laga sugayaa madaxdooyada maamulkaasi Jubaland isla markaasina arrintani haddii sax tahay iyo haddii sax ahaynba wararkii ugu dambeeyay kulan xasaasi ah Sheikh Sharif Sheikh Ahmed Cali Mahdi iyo Xasan Sheikh Maxamuud oo shir u qabanaya muddulood beelweynta muddulood isla markaasina kaga arrinsanaya xaaladda dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina saddexdii hore ee madaxweyne waa Cali Mahdi Sharif iyo Xasan oo jilbaha isgashtay isla markaasina ka arrinsanaya qaabkii farmaajo hadii uu maroorsado doorashada halkaasi loogu hortagi lahaa iskuna yeeri muddulood ugaasyada iyo duubabka muddulood halkaasi oo shir weyn la iclaamiyay isla markaasina maanta waxaa leeyahay filo Soomaaliya arrintaasi gilgishay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed Xasan Sheikh Maxamuud iyo Cali Mahdi Daahir ayaa abaabulaya shir muhiim ah oo ay isugu imaanayaan siyaasiyiinta aqoonyahanada iyo waxgaradka beelaha muddulood isla markaasina si degdeg ah la isku dhawaaqay warbaahinta ayaa heshay xog sheegaysa in saddexda madaxweyne ay la kulmeen imaamka iyo odayaasha kale isla markaasina ay ku qanciyeen shirkan oo ay isku yimaadeen inay muhiim tahay isla markaasina beesha muddulood ah in muddo ah shir sidan oo kale loo qabanin ay isku yimaadaan waxaanoo yiri madaxweynayaashii hore waxayna sheegeen inay muhiim tahay in muddulood isugu yimaadaan kulan degdeg ah oo mustaqbalkooda looga hadlayo waana la isku waafaqay ayuu yiri mid ka mid ah odayaasha dhaqanka muddulood oo la hadlay warbaahinta qaar imaamka uu dhow madaxda qaranka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku dayay inuu hor istaago laakiin waa lagu qanciyay waana ogolaaday maalmaha soo aadan ayuuna qabsoomi doonaa ayuu yiri ayuu u sheegay warbaahinta qaar mid ka mid ah odayaasha muddulood oo kulamadaasi qayb ka ah isla markaasina xog ogaal u ah qabanqaabada
haddii ay kulan haddii uu kulankani dhaco sida la filayo maalinta axadda ah, waxau noqonayaa kii nuuciisa ugu horeeyey oo ay beelahaasi yeeshaan muddo dheer kadib, waxaana sidoo kale uu wataa saameyntiisa siyaasadeed isla markaasina lagu lifaaqayo dowladda federaalka Soomaaliya ee ninka lagu magacaabo Farmaajo Khayre xadgudubyada ay ka wadaan koonfurta Soomaaliya. Soomaaliya ayaa hadda gelaysa marxaladda kala guurka ah, waxaana socda diyaar garowga doorasho oo ay wadaan beelaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo loolan adag ku jira. Isla markaasina waxaa sidoo kale lagu aransanayaa madaxweyne Farmaajo inay halkaasi iyo Khayre ay doorashada soo socota ay si dadban ka dhigaan sidii arrintii dhuusamo reeb oo kale, taasina aan marnaba laga yeeli doonin. Waxaa macquul ah sidoo kale inay ka wada hadlaan maqaamka magaalada Muqdisho oo ah meel dulman, isla markaasina aan marnaba maamul lahayn, canshuurta laga qaadana aan lagu dhisin, isla markaasina meelaha kale lagu naas nuujiyo. Si kastaba ha ahaatee, qodobo xasaasi ayaa kasoo bixi doona, isla markaasina warmurtiyad ayay soo saari doonaan maalinta axaddana oo ay kulmi doonaan ayaa layidhi saddexdii madaxweyne ee waddanka hore usoo xukuntay. Golaha wasiirada galmudug, dhinaca kale, golaha wasiirada galmudug oo ansixiyay miisaaniyadda sanadka 2020-ka, haddaba miisaaniyadda waa imisa lacagteeda? Madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa guddoomiyay shir golaha wasiirada maamulkaasi galmudug oo maanta lagu qabtay magaalada dhuusamo reeb. Ajendaha kulanka maanta ayaa ku saabsanaa soo jeedinta ansixinta miisaaniyadda dowlad goboleedka galmudug ee 2020-ka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa golaha u soo bandhigay ku talagalka miisaaniyadda ee 2020-ka. Dood iyo falanqayn kadib, golaha wasiirada ayaa si aqlabiyad ah ku ansixiyay miisaaniyadda 2020-ka oo gaaraysa 17 milyan oo dollarka Maraykanka, waa 17 milyan 230,000 iyo 54 dollar ayaa lagu yiri. Miisaaniyadda sanadka 2018-ka ayaa ahayd 8 milyan oo keliya, waxaana la kordhiyey in ka badan 50%. Madaxda cusub ee galmudug waxaa ka go'an abuuridda kaabayaasha dhaqaalaha iyo ilo dhaqaale si loo gaaro isku filnaasho, ayuu yiri madaxweyne Qoorqoor oo kulankaasi gabagabadii ka hadlay. Si kastaba ha ahaatee, maamulkaasi ayaa iminka waxa uu rajaynayaa miisaaniyaddiisa inay noqoto 17 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dhinaca kale, Puntland oo dadka uga digtay inay hantidooda geliyaan suuqa forex isla markaasina maalmahan aad u kacsan, maxamed faarax maxamuud agaasimaha bangiga dhexe ee Puntland oo maanta ka hadlay munaasabad ka dhacday Garoway ayaa dadweynaha Puntland uga digay in ay hantidooda geliyaan suuqa online ee sarifka lacagaha qalaad ee loo yaqaano forex. Waxa uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ay Puntland ku soo badanayaan shirkado dadka lacagaha ka aruursado oo sheega inay sameeyaan maalgashi sarifka lacagaha qalaad ah isla markaasina ay gudub isbedelaan. Tusaale ahaan, shirkaduhu wuxuu yidhi waxay leeyihiin haddaad 500 nagu darsato waxaanu kaa qaadanaynaa 150 oo adeeg ah bil kastana, waxaanu ku siinaynaa 220 lacagtaadii, lafaha aheedna waa kuu ooleysa. Muddo kadibna waxaa dhici karta in shirkadahii yiraahdaan waa khasaareen, lacagihii aanu ururinay waa la waayey, ayuu yiri agaasime maxamed faarax. Agaasimaha bankiga dhexe ee Puntland ayaa kula taliyay dadweynaha in ay la macaamilaan shirkadaha ku shaqaysta suuqa forex ee la hubiyey ee shatiga ka haysta bankiga dhexe ee Puntland. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Puntland daraasad iyo xoog ay u ururin ku waddo arrintaasi. Dowladda federaalka iyo Somaliland ayaa horay uga mamnuucday adeega forex isla markaasina meelo badan laga mamnuucay. Si kastaba ha ahaatee, xalay ayay ahayd markii la sheegay in halkaasi dad fara badan habeennimadii xalay lagu guuray. Si kastaba ha ahaatee, warar kala duwan ayaa soo baxaya. Dhinaca kale, Cumar Finish oo go'aan ka soo saaray adeega forex oo ah duqa magaalada Muqdisho, isla forex ayaan ku jirnaahay warqad gordhow ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa lagu hakiyay bixinta ruqsadaha ama diiwaangelinta shirkadaha ka shaqeeya adeega sarifka online-ka ee loo yaqaano forex. Warqaddan ayaa lagu xusay inay tixraac u tahay warqad horey uga soo baxday xafiiska guddoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya, taas oo loogu hadlayay ruqsad siinta shirkadaha sarifka online-ka ee forex, iyadoo la anbaqaadayo warqadda tixraaca sare ku xusan agaasimaha waaxda khidmadaha
iyo adeega ee dawladda hoose oo warqadani toos ugu socoto waxaa lagu wargelinayaa in la joojiyo ama laga bilaabo 20-ka bisha Febraayo ee maanta ruqsadda siinta ama diiwaangelinta ee shirkadaha Forex, ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiye Cumar Finish. Sidoo kale guddoomiye Cumar Finish ayaa agaasimaha amray inuu soo gudbiyo liiska shirkadaha Forex ee horey u soo diiwaangeliyey maamulka gobolka Banaadir siba lagu yiri qoraalka oo aan lagu xusin, isla markaasina la sheegay in gebi ahaanba lasoo bandhigo kuwii hore loo shardiyeeyey. Si kastaba ha ahaatee, xiisadani ayaa iminka cirka isku shareertay, waxaana la leeyahay xaaladani waxay maraysaa mid aad u sarreyso, isla markaasina waxaa macquul ah in gebi ahaanba laga mamnuuco kuwa iminka hadda ka bacdi imaan doono, laakiin kuwii horey u joogay oo aad u waaweyn, isla markaasina la leeyahay arrintaasi inay si cad u soo baxdo. Dhinaca kale, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo si kadis ah galabta isku casilay, sidaa uu shaaciyey galabta oo Khamiis ah, xildhibaan Shaacir Sheego waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilay baarlamaanka Galmudug xubinnimadiisii. Warqad uu soo saaray xildhibaanka ayuuna ku sheegay in iscasilaadiisii ay ku timid arrimo isaga u gaar ah. Waxa uu guddoonka wakiilada baarlamaanka labaad ee Galmudug oo u gudbiyey inuu istaqaaladiisa la wadaagay kana tegay xubinnimada baarlamaanka Galmudug, ayaa layidhi. Xildhibaan Shaacir Sheego waxa uu baarlamaanka Galmudug ka soo galay dhinaca Ahlu Sunna 20-kii ay soo xulatay ayuuna ku jiray, isla markaasina waa uu ku gacan seeray. Warar aan la xaqiijin karin ayaa sheegay in xildhibaanka loo magacaabay dhinaca Galmudug, taas oo muddooyinkii dambeba ay isku dhawaayeen garabka qoorqoor madaxweynaha ka yahay. Isla markaasina waxaa macquul ah in halkaasi warbixin laga siiyey, isla markaasina sidaa uu isku casilay. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi ayaa waxay soo bixaysaa in iminka uu iscasilay xildhibaankaasi.